سوماليا وسوماليا كجو ودن ودجيرة وشرع كودقان أو جيري منقبين مساء ودن بوها مردن بي أوجي سدوب الله بالعالم حيقول لك سؤال هذا هو يرو كونفيوزن حد اكزاكتلي محاد ويدين سوماليا إنه ودن سوماليا ودن كلا سوماليا ولي من كم نغن حاوي إنه كم نغن يوصيخ خصبه إنه كم نغن قرمي هنا waxaanu ka mid noqonay lixdan kii markii aan u tagnay iyadoo inagu aynu doonanay inaan u tagno ee aynu ula tagnay inuu kulli waxaanu rabnaa Thameska iyo Act of Union kan inaan ku heshiin dadkii markaa inaga mas'uuliyiinta ino ahaa ee kamid ahaa ee sirdankii qof ee baarlamaanka ahaa iyo prime ministerkii markaa joogay inaga mas'uulka inaga ahaa ee xamar tagay dadka xamar jooga la haajoonay inagu ma aha inaan khaladkeena iska qarinno ama been inaga sameeyne khaladka ah inaan xurriyadeenu urno oo dadkii xamar joogay kala raacno oo ilowno inay xurriyadeeni bilaash u dhig. Magayno ma soo wadan Soomaaliya socodno sax kale socodno. Aynu socono laakiin de markii dambe waad raacday. Markii ciidamadu ay qinqiraabkii isku dayeen way ka dagaalamayeen taasina way ku suurtagal weyn. Markii referendumkii aad tirino taasina attempt kale ahayd laakiin way ku suurtagal weyn. Ilaa markii dambe askartii timay oo lagu jujubay laakiin markastaba waad jujubnay. Jujubkana waxa keenay adaa isgeeyay meesh. إذا خسر كجومي جين. أنا تجي أقول مكره هذا الله. سومالي لان برلمان كذي أن أرنتي أتريتي وبسكري بشي إبريل 1960 أن دلما قارن أو عشان ولا دلما سمين أن أرنت اللو سعودينا واحد هاي تمردي سومالي ده أما سومالي ريبوبليك لكن هو ده راس سوماليا أو أن سومالي إيطاليا أنتي أو نص سعودية مترو كمان يوم نقول mana ay noqayn jumuuriyadda Soomaalida la isku dayay ay dadka Soomaalida beelo joogan beeli dowlad yeeshaan oo shan tuba ay dowlad noqdaan jumuuriyadda Soomaalida la yiraado waxa la ka buluug ay represent ka yama matalayo taasi ma jumuuriyadda Soomaa Rashido adeer anigu shakhsiyan fikradkii waxa ugu madda firo khaladki inagu hadeen Soomaaliland ayna sameeyna xamar inaga tagnay xurriyadeena inaga toornay inaga kala raacnay daarood yahwi oo saddex iyo soddonkii qof ee mas'uuliyiinta ino ahaa ay u kala raaceen qaldiyadeena in halkaas lagu ilaaway dabadeedna toodiin baan raacnay dabadeedna Act of Union kii iyagu ay sameysteen ayuu baahir galay laakiin yes askartii way ka soo horjeestay referendumkii weynu dagaal violent oo qorin la isu qaatay weynu galay waxa wixii ay sameyn karaynay weynu sameyn laakiin mid hadiidid khaladka inaynu xurriyadeena dhiibno waa khalad aynu nagu sameyn tiin baan la ino isticmaalo la nagu Okay, Rashid. dadka Soomaalida isku keenaan taagudkoodu waxa ay dadka mideeyaan oo la xiro wadan iyo saas oo kale wax xilfaami karo 2012 Rashid oo hadda aad weey taageersan tahay ee statiga Soomaaliland maanta adduunka confused ka yahay ee integration aad seexday ee xawadaadi seexday ee dadii seexday ee maanta raisul wasaaraha Soomaaliya ku leeyahay midnimo aan socono xisbigaas wax wadaaya taas meel ka qaldanayn Rashid tahay xidankii I don't know inada ajanda kale kale yahay laakiin anigu runtaa wanaagsan yahay hadaynu wada hadal galay uma arko waa hadaadu khalad u aragto kugu dhibsan maayo kuma oranayo anuu laakiin sax baan waxa la sameeyay ee mala sameeyay hawadi ma tiraa hargeysa laga wada maamulo ma tiraa sameeyay oran soo khaldanay hawadi laakiin de Thameski markaa lagu soo heshiin inaga favorable bayno ahay Okay. anigu Thameski markaa lagu soo heshiiyay every single one of them ma different green iyo 100% waa sax ma oran laakiin the overall Thameski ahaa in organization hargeysa degan oo Soomaaliland gudihiisa ka jira la sameeyo oo collectively loo maamulo kooda iyo keena labadaba
wadamo badan ina aqoonsadaan jeermiska ayaa dhigilkaasoo kala weyn ka baxay laakiin until aynu halka gaarayno at least hawadeenni inaynu yeelano some way aynu control ku qaateen ku jirro intaasi ujeedadu markaa ahayd xaaladda aynu imi ku jirro ee completely markaa airspace keenni aynan totally wax controller iyo talaa ku lahayn hadii at least la yidhi hal keeno Hargeysa Hargeysaha looga taliyo collectively labada dhinacba anu waxaan u arkay inaynu some level of control I'm sorry we have some algorithm some level of control inaynu ku soo celinay qaanteena iyadu markii hore completely qaanteena ka maqnayd laakiin maaha situation kaas maaha ki ideal ka kawo kulo golay ki ideal ka maaha laakiin wuxuu ka wanaagsanaa ki aynu ku oo in the right direction buu ahaa intaas oo su'aal maan rabaa inaan halka aan ka wado horta Dr. Rashido horta aad baad u maasan tahay dee waan kugu booriyaana inaad halkan timaaday oo dee viewskaada inaad difaacisid oo anigu de halkaa ma joogin I am not aware of the exact situation ise waxay u dhaceen haddaad leedahayna the ideal scenario maynaga soo bixino there had to be an element of compromise haddee meesha loo baahna wa understandable oo de manka negotiation table ka joogtid waxaad doonaysay odhan ma helaysid wan fahmi karaa talabaadna yani anuu ku celiyay hadalkaygii at least adiga ugu horeyba qof aan arko oo Somaliland de ku xadha xilka haye oo viewskoodii difaacaya sax kugu raacamayan kugu raacin laakiin at least waa difaaci kartaayo oo taasay iga muuqata laakiin where there is sorry daktarkan kasoo baxay just give me one minute okay good waxaan anigu arkaa dhibaato oo anuu kaga aragti duwan waxay tahay how is it possible markaad la negotiate gareysid partiga kale you could ogtahay in a good faith animation ay ka socon oo tusaale ah yani nimankan wax walba markaad la hadlisid meeshoodii qasba ka jiray Soomaaliya waan ognahay inay qasay ka jirto oo inay dhibaato inay ka jirto ma aha yani dad degan ma aha ma aha dad la hadli karo history-gina wayna tusasaa colaadna meeshii way jirtaa mar gartay mar labaad xataa oo slaytii hore way shaqay weeyday waan gartay laakiin 12 goor inaan la hor fareysto qofkan ilaahi ba ilay I cannot justify because ultimately ninkan yani wanaag ma u socdo wuxuu rabaa un halkan inay delay tactics ba iga muuqday inay halkan ay ka socdaan ultimately delay tactics ba iga muuqda marka and policy ga dawladda Soomaaliland oo halka waxay iga muuqda inay waxa la dhahaa inay xoogooda inay rajadooda iyo xoogaba inay saarayeen nimankan inay meesho ay waxay ka soo baxaan oo inay halkan inay yani mir dhaliso rather than inay meelo kale inay xoog la saaro because taasina waxa ii xaqiijiyo ec yani dalil iyo the movement ka dhaqaaqay meesha ka socday so my question is this ko yallaba yasadax gartay laakiin 12 times an haddana ina lay dhahayo war 20 goor oo kalena haday u baahnaato inaan hoof fareysto there isn't that the definition of madness in a day muhimar ku celisid oo marka labaadna wad ku saxsan tahay miduu ma koodanayo wan ka dadkii soo suudaan oo kale 2000 sano dagaal socday faran waxay labada go'aansan kala tagaan
إريتريا وكردو أنتوا سؤال بسؤال دودي لكن أليس وحبات شريمكت سومالي الصومالية وحلقون بذوبي وحالي يلا باع الله ما كرنا أي هذا رشيد قارفوح وكلية هاي وستقول له نرامينه I wouldn't necessarily put it like that. Lakin anugu horta eg de anugu horta legal expert me hit or completely different field ban ku jira anugu lakin mar intan yare anugu akhriye union keen waxan may the demahayno waxa iga muuqatay in waxba ka jiri haduu maanta dr rashid uu leeyahay no or otherwise okay fine TC 71 u raaciyo I have no issue with it and to be fair na deesaga field ki ku jira qof wixii isagu field ki ku jira inaan kala murmo ana day walan moogtay unless hadan day concrete and arintii aan fahmay laakiin malolo aragtida waan kula qabaa yani 100% I don't think in a bahashin in a legal but in a marba halal in a hay saasay tahay laakiin let's go back to the question and no way dinac kale ma idin ka jiraa bulka yar eega hadii in Soomaaliland nahay in conflict in naga dhaxay Soomaaliya waa fact adduunku wuu ogyahay cid maanta aan ka dhareegsanin qadiyadeena ma jirto ka warna dad ka eegta dhinaca inaan marnaba inaga la ina saarin labelka ah arrinkan waanu dhameyn lahayn iyaga diidan inay nala hadlaan why would we want to put ourselves in that position la garashilo isma soo raag garashilo soo labo karo adduunka inuu sheegtahay in wax la raaso Soomaaliya aanay nafar form garayn in jamhuuriyadda Soomaalida tahay in sharci aanu jirin in kan wixii oo dhan oo qoran oo qeexan oo la fahmi karo inaad u soo maaha intaad oran lahayd waanu kala baxayna waanu kala tagayna waanu kala go'ayna waanu there is no suspicion halkan qasacna ma jiro suuud nigaado rashido waxa jira inaynu dawlad ahayn oo inuu mid xurmada qaadanay oo deedku sadgareysan yahay oo isku dayay in dadka jamhuuriyadda Soomaalida la sameeyo tiira ay socon weeyday adduunka loo sheego waxa la doonayo Soomaaliya oo forum gromay oo dadku ay ku heshiin ani waligeed ma jirin inta aan la sheegaro rashido malolo horta ruta ku sheegay hadalka aad tirmikaan ugu wuxuu leeyahay very funny sababtana ku sheego horta bali guys ani socoshii hay laawina because there's an enemy caalamka looma sheegin adeedeena iyo waxaanu kala nahay iyo sideenu kala nahay iyo wixina soo dhaxmay horta hadda tiraha looma sheegin wax laga yaabo mala adiga ayaan ogeyn laakiin caalamka cidaynaan aragnay cidaynu aragnay oo ayna 200 goor sheegin laakiin caalamku hadana iyagu ma taala qadiyadu isna their problem it's your problem they expect you in a lugu solve qad xal taasu khasab ma aha inaad buqdisho wax kula heshiis haddii heli karto wadan kale oo iyaguba independent ho wax kula heshiyo ku aqoonsada waa mid adiga ku taala u sheeg laakiin waa problem adiga ku yeelay inaad xalin maaha caalamku intaad la hadasho tiro sidaan aan u eegay waan qurux badan ay doorashooyin baan galaa dimuqraadi baan ahay in toob wanaagsan baan xila that's not they don't care waxa soo dhama adiga wax ku tarayaan laakiin waa inaad hesho dawlad ay idinka dhaxeeyaan interest wanaagsan oo adigana qadiyadaadu ku tixgelisa aduguna atoodo u taxkil sida maanta tan MOU go oo kala wad ila maanta marka laga bilaabo tan MOU da wax ka horeeyay kale ee dawladdi Soomaaliya sameysay ee ahay DP World taasuba waxay ahayd mutual interest kale oo aynu identify gareynay oo inaga iyo reer UAE inaga dhexey oo ay maanta u haystaan dad maxaa inaynu nahay dad ay isku cid yihiin oo isku team yihiin oo intaas boqol oo milyan oo dollar ay nagu ina maal gashadeen marka Soomaalida ka tagto waa inaad identify gareyso intaas oo wadan oo kale oo mid walba adiguna dantiisa u tag isaguna dantaada u tag laakiin intaad halka gaarayso waxa soo dhami isku ka biirsanayaan kuwana inaynu kala hadlo inaynu wada hadalkooda iska sii wadno oo aan xaaladeenu gaarin inaynu qoray isu qaadno danteena abdi okay so shii and markaad wada hadalkan la galayay and partigan ah Somalia and la hadlanay I would imagine inad inu kuba ogeedeen in a hein honest party in a mission in a chogin a haydun yani system ka isticmaaliyeen ahayd waxaan la dhaho delay tactics in a adigseeyeen hadda hatta aad aaminsanayn markii hore surely markii labaad iyo markii saddexaad waad arki lahayd any delay tactics in a mission in kuchiran
ما دام أي مكتاس أي موقتة إني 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 ماشين أي كم موقتة إن اللبية تونجور ماشين إن النمان كان للاجلا at the PR cost كصور راعية يو وح صور راعية effort كصور راعية أي هدنا أي ميردلين ويدي أي هدنا بديلل كي أي كب حيين أي consequence نديلل كي لقب حيين أي ماشين أي تشورين أي هيدون محل ده ها goodwill party هدو يجيو رايو yes this is وح كب حيين لكن there is no teeth to it in that sense مركنا نجوا أخرية they surely were arkisen nation in any faid ba in ka soo socon so why did we not what the well, why did we do it is the basic question yes why did we keep doing it and then in a dhadina 20 goor kale saday gashana I will do it it's okay go ahead because the kusa wada hadaladan inkastoo failure ahayn markaad ka hadasho termiski Somaliland iyo Somalia ay ku wada hadlayeen haddana inaga reer Somaliland ahaan specific benefits by advantage by noo maxaa kamid ah mid baan tusaale kaaga soo inay madaxweynaha Somaliland Silanyo iyo David Cameron kulmaan oo London ku kulmaan oo one to one meeting galaan waxa kamid ah wada hadalada inaynu la fariisna amirka Kuwait one to one waxa kamid ah wada wax kalifay wada hadalada inaynu inagu wada hadaladanu because dad badan oo Soomaalida intaas greenaya bayna soo abridge gareeyay oo wada hadaladan galo oo markana taray gal inaynu waxaan ku dhahay madaxweynaha Turkiga la fariisno oo hor fariisno oo qadiyadeen u sheegno oo ay opportunity ka helo wada hadalada ayaan waxba ka soo bixin laakiin dadkan aynu inaga aragnay waxay ahaayeen national leaders waxaan ku dhahay wadamo waaweyn oo international kamid ah een madaxdooda taasumaa wax la yareysan karo waayo maanta excuse kale oo meetingka intaynu David Cameron meetingka kula yeelan lahayd ma jiro laakiin waxa excuse ino noqday wada hadaladii in madaxweynaha Turkiga inaan la fariisano oo hor fariisano oo qadiyadeena kala hadalno la sheekaysano waxa excuse ino noqday wada hadaladii laakiin opportunity ma maran wada hadalada madaxda Soomaaliya horta dhameeyays haye adduunkiina la sheekays macnaheedu waxa qadiyadaadu u sheegto oo halka aad taagantay waxa diidantay iyo waxa doonayso ay ogaadaan ilaa adduunka wax ay kula hadlmaysid waa inaad hor fadhiisataa la hadasho halka ugu sareysa ee aad la hadli karta marka safaaradaha tagto wasiirada la hadasho wax macna ay sameeyaan laakiin marka Turki tagto ee aad Erdogan hor fadhiisato ee UK tagto ee David Cameron hor fadhiisato ee Kuwait tagto ee boqorka ugu horeeyay hor fadhiisato ee UAE tagto ee boqorka ugu sareeyay hor fadhiisato that makes a difference hayray sanenta hadii noo helay maalay laakiin madaxweynaha daqaaqo inuu hor fariisto it costed you nothing it cost me your status in Somaliland in listen it costed you nothing absolutely could be you had abtu kuma cost greenin barani isay wax cost greenin haddeen maanta heli karo markasta oo weynahay iyo doonaba ha ahaadee kaargis inta uu diyaarad raaco oo wadan kale tago oo wadan ka madaxweynihiisa hor fariisto la kulmo oo qadiyadeena kala hadlo oo waxaan rabno u sheego waxaanu diidanahay u sheego inaga weyno guur taas laakiin fursadaas beenis ma sheegineen inaga inagu caawe fursadaas waa caawe fursadaas waa fursad adag ma aha mid maalin walba inoo available okay fair enough okay again I commend you in qadiyada in aad aragtida difaaci ka soo tidi boqolaal waxa la dhahaa politician ee Soomaaliland anu aragtida waa dhaantaayo thank you for that ta anu ku dhameeyaa waxa taayoon tan and to be fair I think in a tahay waxa la dhahaa sidaan hadalka erigeeban isticmaalaa
عبد مو كان قاعد سوا حقيقة عبد ما تلفون سوا كلي وي وي دي سعيدو نتا هورتو آه دي أدبا متسد اينا نكاسي شاقي ضد بغنو سلمان لان مضحكا وانتي وضا هغالة داس وقينا دانان دفاع الكريم باترا anugu se horta markii wada hadalada la bilaabay 2002 tusi saraan diganayo magaalada Barbaraanjo maadaama wadankayga ahaa ama iska yaraaday la kuwan tiisay iyo wan dhigay markaan arkay nimanku waxay la soo shirtageen oo burcadbaday adii al-shabaab iyo filin inay ka hadlayaan inagana qadiyadeen oo ay cabdeeyo aad baan u lay maanta situation is weydiina waxay tahay madaxda Soomaaliland wixii xeerta tabiye reer ka dhaxaya geed hoosta lagu dhameeyay inagu qadiyad sharciya oo magaranaysa xeerarka caalamku kireysan baynu ka hadlayna waynu doodayna doolinaan maxay ino diideen qadiyadeena isku dibarilano inaan maxkamada caalamka nimanka warkoodu u cadiyo inay nala meereystaan buu ku joogaa oo macnuhu waxa weeye intaan xoog iyo xoolays la soo helayna nasugay ma intay soo wada raaciyaan soo xogaysanayaan been isugna maxay ino diideen in maxkamada caalamka iyo garsoorayaal arrinta u dooda aynu bino waxaan la sheegay leeyahay caalaman hor fadhiisan hadda aanu Jarmalkan joog nimanka ila shaqeeya shirkada Carab iyo Aasiyaan iyo Yurubiyaan bale wax Soomaaliland la yiraahdo anoo sharaxo fahamiyey mooye ma jirto magaratay marka David Cameron man hor fadhiisan ishaacadkiisa ugu ma khudbadeen Soomaaliland uga ma sheekeyn Erdogan man hor fadhiisan intina meesha ku jirta haddaad gashaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxa ku qoran qaybta Soomaaliya in xafiiskii ugu horeeyay Soomaaliya laga furo 2014 Hargeysa laga furay halkaas oo Erdogan doonayay inaga taagantay marka intaynu ku meereysanayna xeerta jab iyo tii Soomaalida jaasi ilaa waxa ku beesgareysan tahay maxaa inuu diiday inaan maxkamadaha caalamka lagu kala baxo ay waxay nagay arbadna santay xashinay waxba maxkamadaha iyo boqol meelado kaleba inaan tagno wax alaala wax loo diid ma jirto laakiin mid baa ku sheegay 2012 kii markii aan London tagay anigu waan joogay I was in London Mareykan baan ka yimid London baan ugu yimid weynaha iyo waana kala qayb gal in fact waxbaan ka qoray hadalkii weynuhu uu ka akhriyay meesha laakiin mid baan ku sheegay dadkii maalinta halka fadhiyay ee madu la hadlay waxa fadhiyay konton qof oo world leaders foreign ministers prime ministers agora deputy prime ministers oo la hadlay oo noloshooda for the first time maqlay waxaan hayay qadiid inuu tahay intiinid wax laga yaabo adigu inaad yareed laakiin dadkii maqlay qudbadii maalinta uu ka akhriyay madaxweyne Siilan yahay halka de waxay ahayd qudbad very strong u difaacday qadiidina iyo taariikhdeena marka aniga qof aniga igama dhaadhacayso opportunity-gaas inaanu macna inoo lahayn way opportunity-gaas oo kale maba helad lacagna kuma iibsan karo inaad intaas oo world leaders ah educate gareyso abad qadiyadii maalin qura laakiin wada hadalladii aan Soomaaliya wada hadalay ma waxba ka soo baxay maya saxaabaad ku tahay 12 gurbeynu la hadalay ma waxba ino dhimanu foosto gun laabaynu ayaynu dhaaminayna maya saxaabaad ku tahay inta midna kulama diid laakiin waxaan ku leeyahay haddiin wada hadli weyno de weyno sidileyna marka wada hadalkan aynu ognahay inaanay mar qura daacad ka ahayn oo waxba ka soo baxayn waxa la la waxayna yeelaysay inaynu galaynaga maalintii ugu dambeeyay Djibouti ka dhacay waarkii kulligii waa wada maqlaysay madaxweynaheenu inaguna qudbadu ku akhriyay oo si fiican qadiyadeena ugu difaacay wixii uu ku hadlay farmaashana waa maqlaysay tii ka dambeysay Xasan Sheekh ee ugu dambeysay waa maqlaysay inagu wax la la waxayna yeelaysay intaynu hor fariisnay inaynu qadiyadeena difaacna timo jirto laakiin taasi inaga celin mayso in wax kasta oo kale oo inagu aynu u aragnay inay qadiyadeena horumarinayso inaynu sameyno oo aynaan iyagana kaga xishoon oo kalena kaga xisho aynu inagu taa ku tirsano taa cid inaga horjoog taasi inaga ino taa waana taladiina iyo go'aankeena oo ku soo celiyo ma fashilo wuxuu hadal su'aal fashilo wuxuu hadal su'aal ma loo su'aal wuxuu su'aal yar yar su'aal baaqan wuxuu su'aal su'aal baaqara ee qof la soo saaray ee waa tabiga la socotay yaray ka hadii waad ku tiliyay ma su'aashana ka jawaabo waad su'aashana ka jawaabo waad Rashida nubaaqan soo qoray anigu ma aan dhageysan odayga laakiin bal odaygii ahaa Jirde Xuseen ayaa meel mala ka hadlay magaca uu yiri Ethiopia buu yiri waxa uu tii dib u yiri sheerkii 1919 ka ahaa inay iyadu heesho uu yiri oo su'aalka ninka soo dhigay dhul iyo bad ay iyadu leedahay sad aragtay hadalka odayga ninka odayga ay ganacsada Jirde Xuseen wiya Ethiopia markii sheerkii la diiyay runtii la yiri 1970 intiina ka warhaysa diidmadii ay diiday aanay 90% key may ahayn may doonayn laakiin runtu waxay ahayd may haysan hard currency lacag ah ku iibsan markii dambe ee ay diyaar noqotay inay 90% keeda iibsatana ay tiri mekaan diyaar u inaan isna waqti wadan ba ka soo wareegay oo lagama ogolayn qiimihii bilowgii lagu heshiiyay inay baa
ولا جديد ولا جميل مركي دبي إمي إيفر حتى 90% كي لقوا ده هذا يجي I don't know how many of you are aware of this but 90% كي 10% كم إذا وحلقة إي بي يو كي بركا إمي كهدي لي رهاي تو بي 90% كي ذي حلاس 9% كا كهاري مو يعني وإن أي دي بي وولد شير كذا وحكسيسو أم سمال لا شير كذا وحكسيسو تو بي 90% كي وعريس لكن قيمه ما لين تعلقوا ده هذا يجي يقيمها ما أنت لقوا ظهر لي والله بوح وعركي دول كنت جرار شو هذا ما صرت علي هاي علي هاي ها ما يسأل شو يزيد يا واسو علي راسك وهذا هذا الله ده الصومالية أدلق على إنسان رشيد أو ناري تري شروضة شيء جيا هدي قرا بس قاعد كم بحضا مثلا أنا كلا الصومالية أنت بقول واحد ولد أنا رشيد وكم بحضا وأنا روم وأنا كم بحضا كسلة شيء سبب وحي على بدنا لقي شيء بكم وح ويان مركب ماري ترين قضاف عطينا يا لنا كامل نعيدن هالشيء وهالشيء كتبه ده وحي لقوا قابلها عم بدن معنا عم تروح وين لقوا سو قبلها لقوا سو فريسي لها لونا لام حد شيء كوجب حدا عم بروح نتقول شيء عم بملا دعوين كرايو لقوا دعوين كرا هالشيء كاب وضع كشان حطيك قلا حطيك كم بحنا قلا الكلام لقوا دعوين كرايو ما محكمة ده عالم بيجاز فيه ده النقطة عم بعيد كرابها النقطة عم بطلب كده يدون كم كرابها النقطة واحدة هي نعم تي ما ترتا waxaan caamti aad ku heshiiseen oo ah qolada hadii heshiiska ee waa in qoladaas heshiiska ka baxday bilaa shuruudda sida bilaa shuruudda uga baxday ee waa in caamadataa ilaa laba dhinacba heshiis wada galay qodob la saxay oo heshiiskii la saxay ku qoraa oo su'aasha aad weydiinaysa ka jawaabaya horta ma jiro laakiin waxa jira in Soomaaliland maanta positionkeedu uu yahay markii laga bilaabo intii Djibouti lagu wada hadlay ina xusuusataan mooyaane Djibouti markii lagu soo wada hadlay wax la wada saxay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fiqi markuu xamar ka digay the very next day wamaalintii naga madaxweynaha uu Ethiopia u duulay Fiqi wuxuu ka yiri Muqdisho waxaan ka soo wada hadlay midnimadii waxaan isku raacnay in midnimadii dib loo soo qobeenahay waxaan ugu jeedaa markaas Soomaalilandna jawaabteedu waxay tubdan bayso u wada hadlmayna ila horta wixii aynu hore ugu heshiisay ad fulinaysan marka imika hadii la ila horta maanta xaaladu halkay taagantahay xaqii wada hadalka xaaladu waxay taagantahay halkii wada hadalka Soomaaliya ila ad fulisay waxyaabaha aynu hore ugu heshiisay tubdan bayso ila hadlmayna formally officially halkaasii taagantahay maanta laakiin intii heshiis iyo waraaq la saxay oo dhan midna kuma qoreyn qodob sheegaya haddii labada party mid code ka baxo waxaan la saxayay maxaa laga yeelaya kuma qorna adba ma soo malo sala weydiiyodaga ina macalib ka soo reeyay macalib hay ana ka horay en bismillaah rahmaan rahiim wa salaam aya dhamaan akhyaarta sharafta leh ugu horeeyo jambir oo jambir oo dhowr casheysmeena arag aad arka cali soo dhaw aad iyo aad baan ku salaamayna culus baan tahay professor ka rashidna aad iyo aad baan u salaamaya iyo malaal iyo dhamaan akhyaarta sharafta leh meesha ku jirtaa yow arintan wada hadalkan Soomaaliya iyo Soomaaliland ay wada galayaan anuu marar badan baan kan sheegay inuu wada hadalkaas waa madalays wax allayaale wax ka soo naas cadaan ee ma jiro Soomaali xukuma maala ijiid aan ku jiide waa gacmada dalis marka wax weyn oo halka ka soo baxaya ma jiraan aysan ahayn hal shay bay Soomaaliland u geysaa oo ah xagga dhaqaalaha iyo systemka oo bari hore wax ka faa'iiday in ma aragtay hay'adaha caalamiga iyo dhaqaalahooda si gooni ayaga akoon gooni loogu maamulo qaab gooni ay lacagtooda u helaan halka maraabay ka dhaxleen dhaqaalaha systemkaasi ka dhaxleen se laakiin wax kale oo faa'iido oo Soomaaliland uga soo hoyday wada hadalka haba yaraatay ma jiro waan ku sababayn kara oo ku cadeyn kara kii London baad ogeyd kii Djibouti ugu dambeeyay ogeyd maalin wanday iyadoo kasoo wareegin ya Muuse bixin arkay uu ka tagayad sababa nimankii kale Muqdisho ku soo laafteen halkii laga fulin laa wixii lagu soo heshiyay amba ummada loo soo sheegi laa loo oran laa waxa ay wax aan ku heshiinay waxa ay wax aan naga steam qabanayna yaani process ku saaysaa soo soconaya looma soo bandhigina Muuse halkaas ka gooday Xasan Xamar buu ku laaftay taas waxa ku tusinaysaa Soomaali waxa heshiis ku yihiin ba maba jirto Soomaali waxa taagantahay gooni goosan Xamar waxa taagantahay Soomaali mida marka sidee la isku keenin kara laba qof oo midna halka saaray midna halka saaraya way adag tahay marka waxa weeye dadka Soomaaliland inay maaragtay ayagu ay tashadaan sidii hore ku soo socday ay ku socdaan wixii dhaqaalaha iyo maaragtay mucaawimada la siiyay waxay jeeli karaan maaragtay keli kara ay ka qaadan karaan ka qaataan ayuu goolidooda ay iska ahaadaan inta la helayo
سيستم عادية أو قصب كسر علين كرا أم بأولكم مقولين كرا سومالان أم با سومالان أقوان سيسين كرا لما دعا ميدون باي سعران تانور نيكا رقا لابا مسلا ميدون باو نحايسا إنا سومالان قصب يضو سنكا كنسن دولي سنة صوماليا كسو درت سيدي تكريقو كلا ودهو دي لماري أم با إنا أقوان سيقو دي لسيا ليا إما ريال وما سنتي وحبا إنا ما قبان كرين وطلع مارا يدكو محاسن دولي النقل لما دعا وحكا دحي أو سومالان تاين تاين مبالا حاو marka xasan mufulin kara waa maya ka ka dambay mufulin kara waa maya waligeed iyaleed baahdi wada hadal lagu jiro waa halkaan bal kala joogaya alaala xasan sheekh maxamed wada hadaladii ugu dambeeyay hal wax uu ka faa'iido aha yaacne inuu helay somaliland oo sidii hore ka weeksan oo ka tamar yar marka loo fiiriyo wadii birigi hore iyo xadkii iyo systemkii iyo xujooyinkii ay hor dhigi jirtay saashadu waa maxay daqdooda baarin anigu su'aal baa anigu meesha ma imaaneen aan anigu meegaan qabsaday hadana su'aal qabin de su'aal baa wada jira dhaqtar ka soo meesha aqal dad ma dhaqtar ka ma tahay aniga ana kaaga horeeyay dhaqtar oo wiil baa ka dhacay inta ay maaragtay ay helayso dawlad Soomaali oo awood leh oo heshiisyada iyo wax lagu heshiiyo ay fulin karto waxa fiican in ayadu waxeeda isku tashato khataraha ay galeysay faraha badan ay iska ilaaliso oo ayada dib u keenay iska ilaaliso si horumarkeedii sideedii hore ay 30 sano wadadii ay mar jirtay qoyo socodka in ay maaragtay ku sii socoto anuu inta aan soo jeedinayo wara salaamanti xamuud fashu wadiir dhowr safiq oo aad baa tuntaa lagdarshidaadii aad ku salaamayaa ambassador waxa diplomaasi Soomaaliland badan soo shaqeeyay waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo Soomaaliland iyo Soomaaliya waxay ahaayeen laba dowladood oo kala madax bannaan oo waliba Soomaaliland day ka weyntahay Soomaaliya xurriyad cad oo June 26, 1960 ay qaadatay ku taagantay inkastoo ay Soomaaliya ciday xurriyadda ka qaadatay maalintii qaadatay la garanay ee maalinta July 2-deedii uu ciday xukumeysay oo ay ka dareertay maxaa awooddii Soomaaliland ee xurriyadeedii Soomaaliland xagay ku luntay yaa goormay Soomaaliya xurriyadeeni goormay Soomaaliya la wareegtay goormay noo daba fariisanay ma inagaan de wadooyinkii saxda ahaa marayna wax laga khaldan yihiin mise sidan de ay iyagu crime gareeyay baa sax ah xurriyadeeni maali badi ku wareejino nimankaasi iyaga inaga mas'uula bal arrinka istulxay salaamaya de arrinkan aad ka dhawaajisaa xaqiiqada ma ahe amna soo shur si aan uga sii wabo waayo anigu sidanaad u sheego ma arko runama runama ka arkay de kumay na wariyay xurriyadeenii iyo madaxbanaanideenii Soomaaliya maxaa marka ayna sababta aynu hadayna ku wareejino aynu 26 June 1960 inagu xurriyad qaadanay sababta aynu Soomaaliya u daba fadhino ee aynu shirarka ula galayna maxay tahay waxaan ula gelinaa de Soomaali qayb baynu ka ahaan jirtay 7 sano markii aanu kala tagnayna caalamka wali wuxuu inalay qayb ba ka ahaan jirtay inaguna kiiskeenay ku doodeynaa leenay waan ka ahaan jiray laakiin kama nihiin markaa horena waxa aanu wada ahaan jiray ma ahaan wax saxay weyn suubeyeen doodeynu inagu wataa laakiin de maanta Soomaaliland xurriyadeedii diibtay doktor waxa khaldan baa wali ka bidaan jiray sabax timadiidi ka listen anigu kama hadlayo maxaa ku dhahay egotistical points reality waxa weeye Soomaaliland Soomaaliya bay ka mid ahayd oo xoog bay kaga mid ahayd Soomaaliya ku hayso 7 sanadood ma diidi karataa inay xoog nagu haysteen oo aynu 20 siyaabood isugu daynay inaynu kala tagno oo inqilaab sameynay oo referendumkii diidnay oo ku mudaharaadnay oo dhagax tuur sameynay oo jabhad sameysay intaasoo dhami waa run laakiin haddana caalamku waxay arkaan oo ogyihiin oo reality u yahay inay 7 sanadood ka mid ahayn ama xog haynu haystaa lama yaanay inuu haysanay taa ma diidi karada inagu haddaa diidisana waa qof reality ga diinaya aabo maasan jay baan sheegnaa jay haye inagu xog baynu isugu celcelinaa waxaan jeclaan lahaa dadka kale ee forumka ku jira inaad fursad siiso iyaguna raayigooda ay ku dhigto absolute jay baan lagu soo biiray jay haye war maral waa salaamantiin dhamaan waa in salaamay dhowr arrimood baan rabaa inaan ka hadlo arrinkan ninkan kiga anigu sida my opinion in wax la isku mashquuliyo ma aha waayo turkigu waxaad ogtiin inuu u xaglinayo Soomaaliya isagoo interestkiisa dhowranayo laakiin arrinkan dhacay
سوماليا ويرك وقاضي سومالي لان ام قلال انا يضبط الى اركان وطان امي السنة اغريسيف بولسي سومالي لان باسيفيس كوين اي كبح ذا اي اغريسيف نمبر وان سومالي لان محلقود وحلقود بون انا يفنانشيال كيدا لو وريكت تسارا كسينا يا سيمبالا سادك وحايس كالي احمد جمعالي شارس كوقوبة دنا وحالة اسماعيل عمر قيل تانا وحادوكت هاي ان جبوت يا سوماليا اللي بضب ايهين عدو قيل مركا سومالي لان وانا يسميسا انا بانك اوف سومالي لان لدقاتيا او فنانشيال كاولو وريكا ووحين هورو قهل جداد بضن باوفر سومالي لان دوباي بيتاي كرتا انترناشنال بانكس بي لحريري كرتا السي قفك هاد الدوني سومالي لان انو السي فرد وينو جبوتي ديارة جبوتي باعتماده لعاكتا نور دان لعاكتا ادك وحي تكتاج سيداد عادو قاقا اولاد دقالميسا ادو فنانشيال كاقا لقاها يو سيداد عادو قاقا اولاد دقالميسا سؤال سومالي لانسا تكالي هداي هير قليسو وين لسامي اما دوبي ودمادان عن آلانس كان لنا هاي اماراتكا اما ايتوبيا كورك سومالي اينو لوري 252 وين لبدا كومينيكيشن كا وين اينو انقل لسو هدي اينو هداي صورت قلتا حتا 252 ilaahasi maaha in farta la isku fiiqfiiqo xisbiga kulmiye uu ka gaabiyay maalinta weyd ee muxuu lahaa maxamed kaan wuxuu lahaa saraar ceelka waxa looga bilaabi laayahay wadani eedaasi haday jirto waa in wax hadayna keenaa hadii kale allegation ma sameey waxa ogtihiin salaxley 3 sano ka hor in ceel laga helay iyadoo biyo la tijaabi biyo la diril gareenay waa ceelki salaxley loo diril gareen waay Soomaaliland waxaan ku niri boqol jeer aan u sheegney heshiisada ay gashay ay la gashay Taiwan ba sheerka ugu badan ee haysta petroleumka Channel ba waxay haysataa 49% Taiwan waxay haysataa 51% marka waxa weeyaan Soomaaliland waa inay kambaniyo kale eegtaa hadayna Channel qodi karin petrol badan ba Soomaaliland ku wal cadeey markiba waxa weeyaan income ka Soomaaliland GDP geeda markiba korbu u kacaya arintan kale ee Soomaaliya dagaalka ay soo qaadis arintan hadda ay soo qaaday waa arin dadkeena kicisay dawladdu waxay aragtay in aan fragile aynu xaqqa ka ahayn sidee loo adkeyn kara waa inta laabooyinka lagu dhaqaaqaa markiba financialkaaga waa inaad soo adigu aad haysataa gacanta ugu jira Ismaaciil Umar Geelena control waa in laga soo saara arintan magaca Ethiopia waa inaan la degdegin waa Ethiopia alliance baynu nahay imaraadka alliance baynu nahay hadii magaca Somaliland by any means necessary waa in la protect gareya laakiin markiba ma oran kartid Ethiopia kuma qasbi kartido qoro ma oran kartid waa in shaqadan waa shaqada dawladda the right time the right place dawladdu waa inay laakiin Somaliland waa in policy-ga pacifist-ka ay bedeshaa aggressive ay noqotaa meel walbaba oo laga kaca waxyaabaha shicibka lagu kala qaybinayaana waa in laga hortago marka waxa weeyaan Somaliland opportunity badan bay haysaa dhaqaaluhuna ma aha inaad dad aad ee dhaqaalaha waa adiga waxaad haysatid sidaad u manage iyo waxa resource-kaaga saad ula soo Taiwan way ka gaabisay Taiwan waa in leeyda ka dhaqaaq meesha waa in leeyda ma garatay dhaqaalaha Soomaaliland Taiwan way ka gaabisay heshiis walaal gali kara wadamo kale walaal gali kara marka muxuu ahaa arrinka hadda sidoo u socdo waa arrin wanaagsan xagga difaaca oo kale dadkii way baraarugeen Soomaaliland laakiin dawladda maxaa laga rabaa policy Soomaaliya meel walba looga ataagi laha hadda waxay doonayaan inay sameeyaan xitaa waxaan maqlayay nin Yemeni oo Saudi ah bay la hadlay Ismaaciil Umar Geeli iyo Xasan Sheekh oo yiraahdeen Saudiiga u tag ariga loo wareeg ninkaasi waxaan xitaa maqlayay maxjar ba berbere laga sii Soomaaliland waa inay wafd dirtaa Saudiiga waa inay u dirtaa xud meel walba waa inay wafd u dirtaan lagaaga hormari marka policy-gan qunyar socodka waa in la bedelaa waa inay aggressive Soomaaliland dawladdeeda ay noqotaa muxuu ahaa dawladdu waxyaabo badan bay qabanaysaa laakiin ma aha inay ka gaabiso muxuu ahaa dagaalka ay kula jirto Soomaaliya Soomaaliya waa fragile iyada dhexdeeda wuxuu ka socdaa dagaal qabaa'il ka socda muxuu ahaa arrinka inagu xitaa ma aha inaynu ka gaabinno ma aha waa in laba farood ay soo geliyaan shan farood waa in la geli ma garatay jabhadeen oo sameeynaa 10 jabhadood baynu sameyn karnaa marka waxa weeyaan adduunku waxaad ogtahay meel wuxuu marayaa fragile oo volatile yaa awood haysto marka Soomaaliland waa inay bedeshaa policy-ga hore ku waa inay aggressive policy ay la timaada nimanka hore yiri muxuu ahaa ragii hore saa u sheegay waan ku taageersanahay tan kale ee wada hadalada waxaa ka soo saaray muxuu ahaa qaraar waxaa ka soo saaray golaha guurtida baarlamaanka loo gudbinaya marka sharciiga ay noqoto dib dambe waa inaan Soomaaliya loola hadal that's anigu waxaan aaminsanahay horeyna waan u aaminsanaa maxamed xaashi cilmi iyo allah yarhame ya waagi dawladda siiraanyo ugu jiray isaga iyo gabar kale wasiirada ahayd
way ka hor yimaadeen anigu waan taageersanaa waxaan ahaa dadka marnaba Soomaaliya ayaan la hadlay the only time Soomaaliya aynu ka guuleysanay waxa ay ahayd shirki ugu dambeeyay ee madaxweyne Muuse Biixi warqada ka saxiix